agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed qasim dalmar ayaa waxa uu kormeer ku tagay degmada togwa jaale kormeerkaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii loo dardar gelin lahaa isticmaalka iyo kor u qaadista qiimaha shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale loo fulin lahaa go'aamadii gudida kor u qaadista iyo xasilinta shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhawaanta soo saareen waxaana uu agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu kulan la yeeshay gudida ganacsatada ee degmada togwa jaale isagoo oo markaasi halkaasii kula kulmay ugana warbixiyay qodobada ay soo saareen gudida kor u qaadida qiimaha shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale sidii bulshada degmada togwa jaale ay u isticmaali lahaayeen shilinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kulankaasi ayaa sidoo kale waxa goobjo ka ahaa maamulka degmada togwa jaale gaar ahaan xoghayaha degmadaasi agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed qasim dalmar ayaa waxa uu ka warramay ujeedada socdaalkan uu ku yimid degmada togwa jaale oo markaasi ku sifeeyay mid lagu dardar gelinayo go'aamada ka soo baxay gudida qiimaha shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo kor u qaadida qiimaha waxaana uu sheegay in talaabooyinkii iyo sidoo kale go'aamadii ay soo saareen gudidaasi ay yihiin kuwa dhaqan galay isla markaasina bulshada iyo sidoo kale ganacsataduba ay u hoggaansameen isagoo ganacsatada degmada togwa jaale iyo gudaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland faray kuna adkayay inay isticmaalaan shilinkooda maanta waxaan soo gaadhnay magaalada togwa jaale magaalada xuduudeedka waxaanu safarkayaga u daarnaa inaynu xoojino qodobadii ka soo baxay gudida la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadista shilinka Soomaaliland waxaan magaaladan kula kulannay guddida ganacsatada togwa jaale waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dhaqdhaqaaqa badan xagga dhaqaalaha qaranka weli waxaynu wadnaa ololo ah kor u qaadista shilinka iyo isticmaalkiisuba marka guddidu in badan aynu isla falanqaynay isla rogrognay waxaynu eegnay nidaamka ugu quruxda badan uguna fiican ee kor loogu qaadi karayo loona isticmaali karayo shilinka Soomaaliland magaalada togwa jaale waa lagu isticmaalaa shilinka Soomaaliland in badan laakiin waxaa kaga xoog badan isticmaalka birta lacagta birta ama lacagta Itoobiyaanka taasina waxaa sabab u ah in ganacsatadu badankoodu ay ka iibiyaan badeecada ay iibinayaan Itoobiyaanka siyaasadigeedu ganacsatadu markaynu rogrognay waxaan isla garanay in reytka badeecadoodu ay noqoto shilinka Soomaaliland si isticmaalka shilinka waynu ognahay baryahanba waxaynu wadnay uu banka dhexe u xoogga saaray in uu la dagaalamo sarif bararka taagan alxamdulilaah allah ayaa mahadda iska leh waan ku guulaysanay oo muddo saddex cisho gudaheeda boqolkiiba afar ayaan hoos u soo dejinay dollarkii shilinkiina kor ugu qaaday taasi waxay muujinaysaa in xukuumadda Soomaaliland ay mar waliba diyaar u tahay inay shicibkii ka ilaaliso inay xagga maceeshada ama qutul daruuriga ay dhibaato kaga timaado waayo shaygii marayay tobanka kun markuu dollarku kor u yara kacay wuxuu gaaray 12,000 ama 11,000 waxaa furmay suuq madow wixii oo dhan maanta alxamdulillaah way dhammaaday hal fariinan halkan kaga faa'iidaysan waan u diray ganacsatada waxa weeyaan waxaan leeyahay muwaadin maadaama markii hore ay ahayd qodobkaad adeegsanaysay markaad shayga dallacayso oo aad lahayd waxa weeyaan dollarkii intaa ma ah oo intaasu maraya maanta la jaanqaad reydka banka dhexe is wax waliba uu soo saaro waana muhiim taasaana muhiima
waxa weeyaan haday ay nagaga dhigto wax dalac mooyaan ay wax dhimba aynan aqoon waa dhibaato weeyaan daro aynu u turno aynu u naxno shicibkeen dawladduna kulli talaabooyin aad adag ay qaadi doonta imikaba meherado fara badan ilaa iyo konton meheradood ayaan shalay waraaqo u qaybin oo digniina loogu digayo inaynan reydka baanka ka sara marin marka taa shicibkuna waxaan leenahay lambarada mar waliba moobilkiina ku soo dhacay call centerka baanka uga soo dacwooda idinkoo cadeymihii soo raacinaya haddii aad aragtaan qof khilaafay reydka baanka dhex marka waxaan halkan uga mahadnaqaya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo garab buuxay nagu siiyey arrinkan maanta guushan la gaaray geesta kalena xoghayaha dowladda hoose ee degmada togwa jaale iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida ganacsatada ee degmadaasi ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey go'aamadaasi ugana mahadnaqay agaasimaha guud ee bankiga dhexe jamhuuriyadda somalilan kormeerkan uu ku soo gaadhay iyo sidoo kale kulamadan uu la yeeshayba iyo guddigii xasilinta shilinka somalilanba howlgalkii fiicnaa ee ay sameeyeen ee ay runtii kaga hortageen sixirbararka fluctuationka sameynaya lacagta somalilan iyo dollarka taasoo saddex cisho gudaheed lagu soo celiyey rayd aada u fiican runtii faraqa marka u dhexeeyey markii hore iyo imka marka la kala jaro uu noqonayo toban dollar hawshaasoo runtii hawl aada iyo aada u muhiima taasoo kutusa sida dowladda somalilan ay ummaddeeda iyo ganacsateedaba ay u diidayso dhibaatada shilinka falagjooyinka sixirbararku inuu saameeyo uu ganacsiga saameyn ku yeesho oo uu nolosha ummadda saameyn ku yeesho waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima waan uga mahadnaqanaa xukuumadda dhexe jamhuuriyadda somalilan annaguna maamul ahaan inagoo kaashanaya guddiga ganacsiga iyo hay-adaha dowladdaba wixii dhiman runtii waan ka howlgeli doonaa waana wax ummadda u wada dana oo somalilan u wada dana magaalada togwa jaalena si gaara ugu dana bankiga somalilan iyo xukuumadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo mar kaste ku howlan siday u ilaalin lahaayeen shilinka somalilan kaasoo ah lafdhabarta dalka oo haddii aanu isagu fadhiinna aanay noloshu intiisa badan aanay fadhiyaynin aad iyo aad baanu marka hore ugu mahad celinaynaa waana ku mahadsan yihiin runtii waana shaqa ay dow igma yihiin oo aad iyo aad taasi ay taa tahay ta kale waxaanu aad iyo aad iyadana mataqaana ula qaadanay una soo dhoweynaynaa dadaalka ay ku jiraan bankiga dhexe in shilinka somalilan uu ka shaqeeyo magaalada togwa jaale insha allah waanan ku dadaalaynaa sidii aanu xukuumadda iyo maamulka degmada ugala shaqayn lahayn maadaama noloshu ku xidhan tahay shilinka somalilan oo sidaa uu sheegay agaasimuhu maanta shilinka keliya degan uu yahay shilinka somalilan in meheradaha iyo ganacsiga iyo inta suurtagal o dhan laga socodsiiyo waana suuragalo waa ka socodsiina insha allahu